iyagoo muddooyinka u dambeeyay xeebaha gobolka saaxil ay ka daayeen rabobo xooggani oo wata duufaano iyo weliba dabaylo aad u xooggan ayaa haddaba magaalada Berbera ee xarunta gobolka saaxil waxa uu rabobogaasi gaarsiiyey khasaare aad u badan dhanka galbeed ee magaalada Berbera ee kusoo fatahday baddu. Haddaba guddoomiyaha gobolka saaxil jeneraal axmed cusmaan xasan iyo maayorka magaalada Berbera cabdishakuur xuddin oo kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta gobolka saaxil ayaa ka hadlay khasaaraha ay gaarsiiyeen rabobogaasi. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen: marka labaad, Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ugu mahadcelinaynaa raxmadda inoo daaday, waxaan uga mahadgelinaa nusqaanteeda ilaa hadda. Wax aanu qeyladhaan qeyrar caadiyoonu dirnaa ilaa hadda ma taallo. Waxaan ugu badan magaalada biyaha soo galay oo ay dooda hoose ku jirto biyo banaan iyo inay ka saarto, gobol ahaana Bulaxaar iyo Ceelsheekh oo iyana teaming baan u diri doonaa insha allahu tacaala. Wixiaanu helo laga gaari doono warbixin buuxdana aynoo keeni doonaan. Degmaduna alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku dee way barakaceen markii hore oo guryahoodii biyaha galay, cabsi kuwii dareemeena way ka baxeen. Iyagoon aad dadweynaha ugu mahad celinayno siday u qaateen awaamirtii iyo hadalkii aan usoo jeedinay. Imikana waxay dib ugu noqonayaan guryahoodii, biyihiina magaalada waxa ku dadaalaysaa dowladda hoose intii awooddeeda inay ka saarto insha allahu tacaala. Waxaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda gobolka guud ahaan waa nabad, alxamdulilah. Roobkii da-ay hadda uu qaaday, nimca kastaa nusqaan bay leedahay. Gobolka guud ahaan ilaa hadda saad horeyba ula socotaan, in horey warbaahinta ugu sheegnay hal qof unbaa dhimashaha oo Berberaha. Waxay ilaa imika haddana soo gaadhi waya meelo badan oo gobolka ka mid oo dhinaca galbeedka ahaa. Isgaarsiinta lafteeda ayaa liidatay. Saaka waxaana loo sheegayaa in eriyada Bulaxaar guryo badani ay ku dugeen, Bulaxaar oo kale ilaa marka hore 15 guri baan haynay, imika ilaa 40 guri oo guryaha yaryar careeshyada u badnaa. Guryaha careeshka ee qolka dadka deegaan dhisan iyo kuwaas ayaa dabayl u qaadeen. Eeriyada Ceelshee xagga xeebta ka xigta ilaa Ceelshee gudaheega iyadana guryo badan baa ka baaba'ay, oo sandaqada iyo buulashii kale careeshadaha u badnaa. Oo la leeyahay imika ilaa iyo marka hore 40 guri baan haynay, lakiin hadda ilaa iyo 60 guri ayay yihiin xagga badda kuwa ka xiga Ceelsheekh iyo maxaan ku dhahay Bulaxaar. Ilaa 150 qoys oo dadkiiska baadiya ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ayaa waxa ku dhacay in ceelashoodii xoolihii ilaa 80 neef baa kaga dhintay. Agabkii aqalladoodii buulashiiyo weelashiina daadadka ayaa la tegey. Laayimka warbixin intaasaanu hayna gobolka guud ahaan waa nabad. Cali Cabdijaamacaan Qamcir, BC24 TV.